taageerayaasha xisbiga talada dalka Soomaaliland ayaa kulmiye ee ku dhaqan degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa yaroonimadii hore ee saaka isugu soo baxay fagaaraha degmadaasi iyo goonacududooda taageero u muujinaya xisbiga talada dalka Soomaaliland ayaa kulmiye waxana kala soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye kuwa heer degmo iyo waliba kuwa gudida ololaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga kulmiye waxana ugu horeyntii halkaas shacabka kala hadlay xubna ka tirsan gudida ololaha ee xisbiga kulmiye waxayna yiraahdeen guushu way dhowdahay innaga guuleysan nasaaki guusha ayaanu hadaanu gudiginahay aanu hayna habeen walba habqanka wadana uu soconaya waxaan dii sheegaya waa kuwa muuse muuse waa kuwa muuse waa mujaahid waa mujaahid soo hagaamay dalka waa mujaahid labtiisa u horay xorriyadda Soomaaliland waa nin daacad ah waa nin hoggaan ah waa nin madaxa aan looga baqanayn waa nin madaxda qaranka joogta kowka ah maanta waa maalintii shanaad shan maalmood baynu xuduuddeenna iyo awooddeenna aynu xisbigeenna u hayno aynu muujinay degmadaynu joognaa waa degmadii Gacan Libaax xuduuddeenna waxaynu ku muujinaynaa degmada aynu ka tir aynu degannahay ee Gacan Libaax degmo waloo ka tirsan Hargeysana amba gobolka Maroodi Jeexna sidaasay maanta xuduuddoodii iyo taageeradoodii u muujinayaan walaalayaal inaga beerta xorriyadda lama qaato beerta xorriyaddu taageerayaasha xisbiga kulmiye Hargeysa beerta xorriyaddu walaalayaal ma qaado inay inoo soo dhexmato dad badan oo aan qaranimada ku adkayn ay maanta ay doonayaan inay dalka qabsadaan maxay reer xamarku marka wadani la yidhaaho meel walay joogaanba ay u leeyihiin wadani ha soo baxo wadani ha soo baxo maxay doonayaan soo Soomaali weyn bay ka dhex arkin maxay muuse uga cararayaan gunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray maxamed axmed caalin timbro oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye waxaanu yidhi isaga caruurtiisa kala yaqaanaa allah u naxariisan furuun maxamed xaaji ibraahim sagaal marku ogaaday in tiisi soo dhawaatay wuxuu nugula dardaarmay daahir yaale xaaladdaa markaa sidaa ahayd uu yidhi weydu kala tegaysaane waa ninkaa daahir ogaada xasan caruur jooga waa ka markaatu ka ahaa madaxweyne maxamed axmed maxamuud siraayo wuxuu nagala dardaarmay markuu saainoo wada indheendheeyey wuxuu isiri talabyaal waafigeed meeshaa kaga tegi kartaa wuxuu inoo dooray muuse biixe cabdi toolama inaan qaadan waynu la qaadanay odaygeenu kuinoo duraynu qaadanay cabkiisa laydii sheegi maayo waxqabadkiisa laydii sheegi maayo haddii laydii sheego laydii dhahana deedikaaba ka markhaatiya iminkana waxaanu doonaynaa haddii la yidhaaho intaa dheehay naga dhiman in mujaahid muuse biixe cabdi iyo cabdiraxmaan sayli waxriir koosar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.